jadwalkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya wuxuu u dhignaa in bari uu ah 10ka Oktoobar uu dalku yeesho madaxweyne cusub laakiin madaxweyne inta aan la gaarin xitaa doorashadii aqalka sare wali lama dhameystirin tii aqalka hoosana diyaar garowgeedu xitaa ma socdo qabiiladu wali argadii kuma heshiinin mana jiraan wax saansaan ah oo la xiriirta doorashada aqalka hoose waa markii saddexaad oo ay madaxda Soomaalidu ku fashilmaan fulinta jadwalka doorashada Ra'iisul Wasaare Roble tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka doorashada wuxuu muujinayay dadaal wax ku ool ah laakiin jadwalkii ugu horreeyay ee la soo saaray zamankiisa ayaa fashilmay oo dhaqan geli waayay sababta fashilka keentay xukuumaddu kama hadlin cudurdaarna kama bixin waxaan muuqan rajo ah inay waqti dhow bilaaban karto doorashada aqalka hoose maamulada galmudug iyo jubbaland waxaa weli ku harsan doorashada xubna ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka waxaana dhowr jeer loogu baaqay inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare laakiin ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama hayo maamulada iyo madaxda qaar waxay sugayaan in lagu laabto heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar oo wax laga bedelo dhowaan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa shir qadka telefoonka la galay madaxda maamulada kulankaas waxaa ka qayb galay qoorqoor axmed madoobe iyo cali guulaawe waxaa ka maqnaa lafta gareen iyo siciid dani oo isagu safar u sii ahaa imaaraadka xilligii shirkaas midowga musharaxiintu waxay madaxda maamuladaasi weydiiyeen waxa hortaagan in la dadajiyo doorashada waxaana ay maamuladu cudurdaarka ugu weyn ka dhigteen dhaqaale la'aan waxaa loo soo jeediyay madaxda maamulada in maadaama dhaqaale la'aani ay jirto in doorashada la fududeeyo oo lasoo koobo deegaan doorashada iyo tirada ergada waxaa la sheegay in doodaas ay xoogaa debcisay ku dheganaantii hore ee madaxda qaar ee ahayd inaan lagu laaban heshiiskii 17-kii Sebtembar musharaxiintu waxay badi doonayaan in la dadajiyo doorashada sababta ugu weynna waa in qaarkood ay rajo u muuqato qaarna ay dhibsanayaan lacagaha tirada badan ee ku socda xilli aan la hubin waqtiga rasmiga ah ee doorashada fashilka ku yimid jadwalkii doorashada Soomaaliya ee dhigayay inuu dalku beri madaxweyne yeesho ayaa abuuraya kalsooni darro xoog leh oo la xiriirta doorashada 2022 maadaama saddex jeer lagu fashilmay dhaqangelinta jadwalka doorashada Soomaaliya 11-kii bilood ee ugu dambeysay waxaa adag sida mar kale loo aamino jadwal cusub oo ay madaxda Soomaaliya soo saaraan madaxweyne Farmaajo ayaa isagu ku eedlaa guuldarada jadwalkii ugu dambeeyey balse dhinaca kale waxaan la inkiri karin sida uu geediga doorashada u saameeyey khilaafka isaga iyo ra'iisul wasaare Roble beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa laga qabaa walaac ku saabsan inay ka aamin baxdo hoggaanka doorashada Soomaaliya maadaama ay ku adkaatay inay raacaan jadwalka u degsan bishii Julaay ayaa la doortay xubintii ugu horreysay aqalka sare balse ilaa iyo hadda laguma guuleysan in lasoo dhammaystiro 54 xubnood ee aqalka sare maadaama ay saddex bilood qaadatay doorashada xubnaha aqalka sare oo 54 xubnood ah waxay dad badani isweydiinayaan inta bilood ee ay qaadan karto doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo ah 275 xubnood hadda waxaa lagu qasban yahay in la soo saaro jadwal cusub oo doorasho tiyo uu mar walba jiro walaaca ku saabsan dib u dhac kale oo dheeraad ah maxay kula taadiga